maamulka ciyaaraha gobolka galgaduud iyo weliba xubno ka tirsan olombikada soomaaliyeed ayaa si weyn uga soo horjeestay doorashadii ka dhacday magaalada muqdisho ee lagu magacaabay xubnaha ugu sarsareeya ee olombikada soomaaliyeed sidoo faahfaahinta warkan uu ku eegiyo wariyaheena maxamed salaad maxamed baaxda isboortiska gobolka galgaduud iyo xubno ka tirsan xiriirka olombikada soomaaliyeed ayaa maanta waxa ay shir jaraa'id ku wada qabteen xarunta dhalinta isboortiska magaalada cabdiwaaq shirkan jaraa'id ayaa waxa uu ahaa mid ay iga soo wada horjeedeen maamulka olombikada ee magaalada muqdisho lagu magacaabay dhowr bilood ka hor mas-uuliyiinta isboortiska gobolka galgaduud ayaa shirkoodan jaraa'id ku sheegay in aysan cadaalad ahayn habka doorashadaasi ay u dhacday ugu horreyntiina waxaa shirkaasi jaraa'id ka hadlay guddoomiyaha isboortiga gobolka galgaduud bashiir afgooye waxaana raalli ka ahayn haddaan nahay gobollada dhexe iyo gobolka galgaduud iyadoo aysan noogu qaybgelin dad doorashadii la qaban lahaa lagu waafaqayna laga baxay oo la xaday si xatooyo a loo xaday waxaanu dadka isboortiska jecel oo ehelka u ah dowladda federaalka sida ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo ra-iisul baarlamaankaba ka codsanaynaa si sharafu ku jirto oo xushmad ku jirto oo soomaalinima ku jirto inay arrintaa wax ka qabtaan cali baashi oo ka socday bahda isboortiska gurceel ayaa asna dhankiisa ku tilmaamay doorashadaasi mid aan sharciga waafaqsanayn dabadaradaas mid macnaha soo jirtay waayo mid hadda macnaha bilaabatay ba maahan oo ay sabab tahay mar kasta oo wax la dooranayo dad magacuyaada oon isboortiga aan ehelka ah oo macnaha wax ehela u ahayn ayaa inta la magacaabay waxay kusoo doortaan ama jabuuti ama waxay kusoo doortaan muxuu ahaa maaratay meelo kaloo ka mid a dunida qaarkeed hadda iyadoo la wada jeeday waxay ka dhacdayaan dhul muqdisho cadaalad darradaas mid la mid a ayaana waxaa lagu hayay gobollada oo dhan qof member uu leeyahay muxuu ahaa maarata waa zone four ama waa zone five ama waa zone six ayaa wuxuu matalaha afar gobol wax aqalka diidaayan yaa doortay waxaa la rabaa doorashadu markay dhehe qofka zone four inuu ka imaanaayo inuu ka yimaada raadista afarta gobol gudoomiyaha isboortiska magaalada cabdiwaaq muxyiddiin cabdigeele ayaa isna ku sheegay doorashadaasi mid aan marnaba bahda isboortiga soomaaliyeed aysan aqbali doonin magacaabistii olombikada soomaaliya la magacaabay oo rag aan ehel u ahayn isboortiga ama aan shuqul kulahayn ay magacaabeen taas oo aan mar kasta iyo mar labaad iyo mar saddexaadba aan ku celcelinayno in aysan matalin oo aysan matalin isboortiga ugu dambayntiina shirkaas jaraa'id ayaa waxaa ka hadlay cumar xasan cumar dheere oo ka tirsan xiriirka olombikada soomaaliyeed oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa gudaha magaaladan xiriiradii soomaaliya oo dhan shan nin oo ilmaha adeera haysata xiriirka kubadda cagta wiil iyo adeerkiis baa isaga hooseeya guddoomiyihii guddiga olombikada soomaaliya waa nin isagu qaatay oo il adeertinimo ku yimid kan ku xiga waa in adeerkiis kan ku sii xiga waa in adeerkiis aawa isboortigii waxaan rabnaa in cadaalad loo sameeyo isboortiga prime ministerka waxaan ka codsanaynaa wasiirkiisa inuu caddeeyo sida uu warqad ugu qoray oo si uu yidhi hala aqoonsada beel ka mida beelaha soomaaliyeed afartii beelood oo kalena la diiday baarlamaanka waxaan weydiisanaynaa jawaahiri oo ah wasiirkii dhalinyarada isboortiga raggii ugu shaqada badnaa in soomaaliya maanta isboortigeedii uu weli gacanta ugu jira sagaashan iyo kow sidii muqdisho loo qabsado maxamed salaad maxamed somali jenaal cabdiwaaq